daawadayaal kusoo dhawaada calamsida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey. Qara xooggan oo ka dhacay oo khasaare nafeed geystay ayaa waxa uu ku dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina labada madaxweyne iskasoo horjeedaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya Dhuusamareeb, islamarkaasina galmudug qaraxaasi uu ka dhacay. Qara khasaare geystay oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya wararkii ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb iyo caasimada maamulka galmudug ayaa sheegaya in bartanimadii maanta halkaasi uu ka dhacay qarax khasaaro uu geystay qaar ka tirsan shacabka halkaasi degan. Qaraxan la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay kasoo horjeedka maxkamadda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan goob mashquul badan oo la sheegay in halkaasi lagu iibiyo jaadka, isla markaasina ayd mashquulsan tahay, sidoo kalena maqaaxid inta badan loo badinayo. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhaawacmay 3 qof oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana dadka qaraxa ku dhaawacmay la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa qaraxa kadib bilaabay howlgallo lagu baadi gooba iyo dadka qaraxa ka dambeeyey, waxaana la sheegay in ciidamada in ay qabteen dhowr qof oo lagu tuhmayo in qaraxaasi lug ku lahaayeen, isla markaasina goobta kaga dhawaayeen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid muddooyinkii dambe aad u wanaagsanaa, mana jirin qaraxyo iyo dilal muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ammaankiisu hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo iminka madaxweyne Qoorqoor. Dhinaca kale, weli wax war ah kama soo bixin cidda sheegatay qaraxaani. Al-shabaab weli maysan kasoo hadlin walow ilaa iminkan la sheegin wax dhimasho ah. Dhinaca kale, Maraykanka oo xayiraadii ka qaaday shirkadii hore ee shirkadii lagu magacaabi jiray Barakaat oo iminka ah hormuud oo lagu haystay maalgelinta ururka Al-Shabaab. Qoraal kasoo baxay waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in shirkadda Soomaaliyeed ee The Barakaat Group of Company ee xawaalad ahaan u shaqaynaysay laga qaaday xayiraadii la saaray sanadii 2001 ilaa iminka xayiraad saameed, laakiin iminka xayiraad laga qaaday. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan eedeymihii loo haystay shirkadda Barakaat, taas oo la xayiray kadib weeraradii diyaaradaha ee bishii Sebtembar ee 11-keedii sanadii 2001 lagu burburiyey daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga magaalooyinka New York iyo Washington ee dalkaasi Maraykanka. Xayiraadda xilligaas la saaray xawaaladii Barakaat ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in lala wareego dhammaan dukumentiyadii iyo diiwaangelintii ay ku lahaayeen shirkadaha caalamka. Shirkadaasi caalamka. Xoghayaha maaliyadda ee Maraykanka Paul O'Neill ayaa xilligaas ku eedeeyay maamulka shirkadda Barakaat inay malaayiin doolarku u gudbiyeen jirtay ururka weynihii Al-Qaacida, walow madaxa shirkadda eedeyn la dhowr ah mar ah ee halkaasi beenisay. Shirkadda Barakaat ayaa markii eedeymahaasi loo soo jeediyey ayaa dhowr mar iska diiday, islamarkaasi inay beenisay, walow markii dambe Maraykanka ay xayiraad saareen. Qoraalkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in xayiraaddan laga qaaday ka sokow ay heli doonaan magdhow u dhigmata faa'iidadii intii lacagtoodii xayiraadda ay saarneed, taas oo balaayiin doolar gaari doonta. Dhowr isbuuc ka hor ayaa waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay inay wax dembi aysan lahayn shirkadda wakiilka Maraykanka u ah shirkadda Barakaat ee Bragg Strikes ayaa lidhi, taas oo ugu dambeyn keentay in xayiraadii saarneed laga qaado shirkadda Barakaat, islamarkaasina iminka ay filanayso magdhow aad u fara badan, maadaama xilligaasi ilaa iminka ay faa'iido fara badan soo xaray laheeda. Dhinaca kale, waxaa iminka kulmay General Stephen oo gaaray Garowe, lana kulmay madaxweynaha Daniya, islamarkaasina Stephen oo ah madaxa AFRICOM ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Daniya ayaa maanta qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka ee AFRICOM General Stephen Uwifi oo hogaaminayo oo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Daniya iyo taliyaha ciidanka taliska AFRICOM General Stephen Townsend waxay ka wada hadleen ammaanka guud oo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta taliska AFRICOM iyo dowladda Puntland, ayaa lagu yiri. Taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka AFRICOM General Stephen oo booqasho ku jooga Soomaaliya ayaa booqasho ku marayay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uuna ka tagay shalay uu joogay magaalada Kismaayo oo kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrinta dardargelinta ah ee ka jirta la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay wax meel isla dhigeen. Sidoo kale, ururka Al-Shabaab ayay ku ballameen in halkaasi la cirib jiro, islamarkaasina walowey ururka Al-Shabaab ay ku badneen deegaanada
deegaanada ka jira Puntland isla markaasina buuraha Galgala kaliya ay joogan dhinaca kale Puntland oo soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dawladda federaalka Soomaaliya khilaaf u dhaxeeya dawladda dhexe iyo maamulka goboleedka ayaa sii xoogaysanaya waxaana muuqata in Puntland ay digniin hor dhigtay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay soo saartay Cali Xasan Axmed Sabareey oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ka dhawaajiyey dhawaajin dawladda ay bilihii ugu dambeeyey sare u qaaday faragelinta dhanka maamulkooda oo ay ku hayso nidaamka ay ku shaqaynayaan wuxuuna uu sheegay inay horseedi karto dhibaato hor leh isla markaasina macquul tahay dawladda Soomaaliya inay sidii ay burburto isla markaasina loo laabto 19-kii wasiirka wuxuu carabka ku adkaystay in Puntland ay dhowr jeer isku dayday inay wada hadal la gasho dawladda federaalka si loo dhameeyo mugdiga ku dhex jiro balse ay dawladda ku fashilintay arrintaasi dhibaatada ayaa ku imaa ee wuxuu yidhi dhibaato ayaa ku imaan karta dalka haddii aan la tixgelin dastuurka madaxda dawladda waxaana usoo jeedinayaa inay maamulka Puntland ka dhaafaan faragelinta ayuu yidhi Cali Sabareey taasoo ula jeeda inuu dawladda u dhigay isla markaasina uu leeyahay haddii Puntland ay ka dhaafi waayso faragelinta 19-kii xilligii burburkii Soomaaliya ayaa loo laabanayaa hadalkani ayaa imaanaya xilli waraysi gaar ah oo CTV-ga Universal ee ka qaadeen madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu dhowr jeer isku dayay inuu la fariisan doono dani balse uu madaxweynaha dhowaan la doortay uu ka cagajiiday isla markaasina uu ku sheegay madaxweyne Farmaajo walaaloo siciidan iyo waxna dul marinay mar uuna soo maray isla markaasina uu ka cagajiiday wasiirkani ayaa hadalkaasi ka jawaabay digniin culusna u diray dowladda federaalka Soomaaliya maxaa keenay in la yidhaahdo burburkii ayaa loo laabanayaa keliya waxaa ku filneyd inuu dhaho madaxweynaha Soomaaliya asiga ayaa tixgelin waayay wadahadalladii keliya laakiin inuu soo hadal qaado burburkii ayaa loo laabanayaa taasi waxay caddayn halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya maamul kasta u dhigayo sidii dowlad kale ee ka madax banaan Soomaaliya kale Soomaaliland oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi ee Addis Ababa xukuumadda Soomaaliland maamulka Soomaaliland ayaa ka hadashay kulankii shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Soomaaliland ayaa sheegtay in kulankaasi uusan ahayn mid quseeya wadahadallada labada dhinac ee Soomaaliland ee sanadihii u dambeeyey ee muuqday kuwa lagu fashilmay in dib loo furo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in kulankaasi uu ahaa mid ismacsalaameyn oo keliya maadaama uu dhammaaday shirkii madaxda midowga Afrika ayuu yidhi wasiirka ayaa faahfaahin badan ka bixin waxyaabihii laga wada hadlay kulankaasi wuxuuna yidhi markii uu dhammaaday shirka madaxda midowga Afrika madaxda ka qaybgalayay oo dhan ayaa ismacsalaameeyey maada madaxweyne Farmaajana halkaasi ayuu yimid sida ayayna ku kulmeen labada madaxweyne warkuna intaasi ayuu ku dhan yahay ayuu yidhi wasiirka madaxweynaha Soomaaliland ayaa galabnimadii axadii u dhoofay magaalada Addis Ababa xilli halkaasi ay ku sugnaayeen madaxda midowga Afrika oo ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo kulanka Muuse Biixi iyo Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid hore u qorsheeyey oo uu ku soo sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inkastoo aan la ogeyn waxa uu ka tari doono xiisadda ka dhex oloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal kooban soo sheegtay keliya in kulanka uu dhacay ugana mahadcelinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu agaasimay mana bixin wax faahfaahin intaasi dheer dhinaca kale Cabdinaasir Seeraar xaafadii aan Kismaayo ka deganahay ayaa leegu soo weeraray ayuu yidhi Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee garabka Kismaayo ayaa ka hadlay dagaalkii shalay duhurkii ka dhacay Kismaayo kuna dhex maray ciidamada iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe Seeraar ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay isaga kusoo weerareen xaafadda uu ka degan yahay magaalada Kismaayo waxa uu yidhi anigu xaafaddii magaalada ka deganaa ayaa leegu soo weeraray kadibna waan iska difaacay taasna xaq baan u leeyahay muddooyinkana dagaalka waa nagu hayeen oo dulqaadkii iga dhammaaday ayuu ku hayay ayuu yiri waayaha habeen hore ayuu Nairobi Seeraar ayaa habeen hore Nairobi ka yimid saraakiisha ayuu shiriyey oo Maxamed Madoobena kuna amray in magaalada nagala saaro ayuu yiri Cabdinaasir Seeraar oo xusay inay iska caabiyeen ciidamadii soo weeraray isagoo Axmed Madoobe uga digay inuu mar kale soo weeraro goobaha ay ciidankiisa ka joogaan Kismaayo isla markaasina haddii mar kale ay soo weeraraan wixii dhaca halkaasi Axmed Madoobe uu dusha saaranayo
wuxuu sidoo kale sheegay Mr. Serrer in dad taageerayaashiisa ah ay si nabdoon ugu dibad baxayeen laguna weeraray magaalada Kismaayo, taasoo uu sheegay inay ahayd mid xadgudub ku ah dhanka xorriyadda hadalka, islamarkaasina ay arrin xun ay sameeyeen. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo shir jira ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa isna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay iska hor imaadkii maanta ama shalay ka dhacay ee Kismaayo, islamarkaasina la leeyahay 5 qofood ayaa ku dhimatay. Arrintani ayaa imaaneysa xilli magaalada Kismaayo maanta ama shalay xilligan subaxna maanta jubiga uu degan yahay shalay gaareen wafdi uu hogaaminayo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamuuso, uuna ka mid ahaa taliyaha ciidanka Mareykanka ee AFRICOM iyaga oo la kulmay madaxda Jubbaland iyo Axmed Madobe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaasi ayaa kusoo dhammaatay mid aad u sarreysa maadaama wasiirka uu sheegay in si nabdoon oo kusoo laabtay wafdigii Mareykanka.